waxaan jeclahay inuu iga taabto naaska ibtiisa. Naaska ibtiisa? Haa. Oo si oo dareen lahaa? Si dareen lahaa, meesha ayaa dareenka qaataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Cabdirasaaqa. Maanta dirsilihii waxa way ka tegtay baa. Anigu waan yaabanahay waayahan, waayahan anigu waxaa iga soo hadhay. Waan yaabanahay kayata. Sababta ma garanaysaa? Maalin dhaweyd waxaan ka hadlinay fiidiyo ahaa. Muxuu ahaa fiidiyogan? Labadaadan maas. Mid ka mid a ayaa weyn. Kee u malaynaysaa inuu yahay ma ka midig mise ka bidix? Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, waxa weyn ka bidix. Oo ka bidixna weyn maxaa ku sababaysay? Wuu soo yartaagayn. Haddana waxaa jiray fiidiyo kale oo ahaa wax qalalan, malaa fiidiyogan. Weeye, wax isagoo qalalan ku gala. Isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galana kaa soo baxa. Haddana waxaa soo baxay fiidiyogan. Bal han yara eegno. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qof oo xiriir jecel niga dhexeeya ama haasaabe hadduu kaa dalbado meesha aad kaa taaban lahay oo kaa dalbado intuu yeeli lahayd. Anigu waxaan la yaabanahay sida filinkan loo jilayo, ilain waxani waa filineed. Waxani waraysi caadi maaha. Waxan waa filin la jilayo. Waa wax laysla ogyaysan fiidiyogii hore ku sheegay ba. Okay, anu fiidiyoyaal badan waa arkay, ma garanaysaa, malaa fiidiyoyaal badan waa arkay, fiidiyoyaal badan waa sameeyey. Laakiin anu markaan fiidiyoga saa yar eego, wuxuu eegyahay in ay labadan qof soo yar heshiiyeen sababtoo ah midna ku darsa gabadhu wejiga dadka ma tusiso. Marka laga yaabaa in uu ku yidhi fiidiyo waa sameynaya, su-aashaa ba ku weydiinaya, su-aashaadu saa weeri jawaab. Waxani waa wax loogu talagalay in uu social media soo galo. Waxani ama fiidiyogani waxa weeye wax loogu talagalay inay dadku arkaan. Ka daranta waa Ramadaan xilliga wax la sameynayo. Xilliga su-aashan la isweydiinayo waa Ramadaan. Su-aashan kulli waa la yaabi doontaa. Laakiin aniga waxaa iga yaabisay sida la iskaga tegayo qof su-aal qof caadiya weydiinaya. Bilaa sabab la'aan. Qofa oo asaaban iga dhexeeyo. Qofku jecel. Siira daawo. Waxaan laakiin waa filin caadiya. Waa filin. Filin maxaa u taqaanaa waa wax macnaha lasoo qoray su-aalo aan oo kale. Waxani waa wax laysla ogaa oo laysku yidhi waxaasi waxaan la samaynaynaa anu markaan saa ku dhaa adigu saade. Dee anu hormar baa gaanan u malaynaya anu waxaan dee anu ma garanaya walaahda. Ka darada gabadhani niqaab bay xidhan tahay. Gabadhan waxaan u malaynaynay gabadhii fiidiyowgana tahay. Wuu soo yartaagay. Macnaha gabadhan iyo gabadhani in ay isku mid yihiin baan u malaynayaa sababtoo ah siday waxaan u socdaan. Sababtoo ah sida fiidiyowgani u socdo iyo sida fiidiyowgani u socday isku mid un weeyaan. Qof oo xiriir jecel niga dhexeeya ama haasaabe hadduu kaa dalbado meesha aad kaa taaban lahay oo kaa dalbado intuu yeeli lahayd. Waa su-aal easy waa oo lagu soo ogaaday oo la sameeyey daraasado badan. Ka daranta wuxuu kuleeyahay waa su-aal easy oo lasoo ogaaday markii la sameeyey daraasaad badan. Bro, like iminka ma waxaan gaarnay heer la yidhaahdo cilmi baaris la sameeyey waxaa lasoo ogaaday gabdhuhu inay saa iyo saa yihiin. Marka walaal saas iyo saas maa tahay. Cilmi baaris badan oo la sameeyey waxaa lasoo ogaaday gabdhuhu inay maxay yihiin walaal odma saasaa tahay. Imika heerkaasaan gaarnay inaan su-aal isku weydiino. Maaha waxaan waa cilmi baaris ama wax lasoo eegay baa la yidhi. La yidhi baan imanku soconaa. Hormar baan gaarnay dee. Hormarade. Daraasado badan waa igu adag tahay taas. Aniga dumar ah inaad meesha aan jeclahay inaan sheego aad ay igu adag tahay. Aniga ta iga yaabinaysa waxa weeye sida filinkan loo jilayo. Way igu adag tahay bay gabadha ku leedahay anigoo dumara meesha aan jecelahay in layga taabto inaan sheego. Wayba kugu adag tahay walaale, maxaad u sheegaysaa haddana? Waba ogtahay waxa aniga wax qalad tahay maxaad u leedahay haddana? Maxaa su-aashan uga jawaabaysaa? Ilaa su-aashan waa su-aal qaldane. La'aan haddaad filin jilisid, filinka waa lasoo yara sonkoreeyaa. Macnaha waxaa laga dhigaa wax aan la fahmayn de. Laakiin waxaan waa fahmaynaaye. Aha,
aad ma fahmin waxa inuu wax ka soo shaqeysan yahay marka annaga sleedi leeyis u dir macnaha annaga shaqo gurno u dirisiin annaga xoolana ma ismiya aan fiidiyo ugu horeey marka arkan ka shikiyo miyiri fiidiyooyadan waa fiidiyo la isloog yahay waxa sababta aad aqal baan leenahay ilaahay baa aqal nasiiyay meshal aan jeclaa inaan sheego aad ay u adag tahay oo maxaa sababaynaa bila sabab la'aan qof oo asaabniga dhixii waayo oo ka hadal badan inuu meel ka taabto okay dabcan waa isku dayaa inaan sheego markaas eeg hadda gabadhani ma garanaysay su'aasha oo isku dayaysaa dabcan waa isku dayaa bay tiri waxaan jeclaa inuu iga taabto naaska ibtiisa Congratulations, you played yourself. Waxaan jeclaa inuu iga taabto naaska ibtiisa. dabcan waa isku dayayaa inaan sheego markaas waxaan jecelaa inuu iga taabto halkaasi halkaa waa la isku dayayaa su'aasha gabadhu ma garanayn feelinga saa loo jilayaa haddaan isku dayo waa isku dayayaa dabcan waa isku dayayaa inaan sheego markaas okay kadarinta lama xishoonayaba bro like wadankii baa la jooga waa rabadaan gabadh baa tahay kadarinta kaamirad baa lagaa duubayaa youtube baa lagu soo gelinayaa gabadh yar weeyaan ma garanayn tahay laakiin anuu 19-20-24 ba iska dhig waa gabadh yar mustaqbal baa ka dambeeya waxaan lagu hadlayo ma fiicno macnaha anii ma cajabino bro like sidan maa sida social media lagu soo galo may bro like aad iyo aad u qaldantiin dadka waxaan samaynayo anuu waa idiin sheegaya mar koowaadii mar labaadii mar saddexaadba kadanato waxbay sii lahayd maxay sii tiri naaska ibtiisa oo si oo dareen lahaa gabadhu way u sheegtay ba halkaasi halkaasi muxuu la sii weydiinayaa ma mobeelka afkiisa horaa waaba maqlasaa waxaan ku yidhi bay haa waa halkaasi halkaa baan ku yidhi maxaad haddana mar labaad igu sii celinaysaa wadu leedahay ma halkaasaa may halkaa ma waa halkaas naaska ibtiisa oo si oo dareen lahaa si dareen lahaa meesha ayaa dareenka qaataa su'aasha sida la isku weydaarsanayo maa laga garanayn wax su'aasha sida la isku weydaarsanayo ma halkaasaa waa halkaasi halkaas ma halkaasi halkaas ba haa waa halkaasi halkaas ma halkaasaad waxaasi waxaa ka qaadataa haa halkaasaan ka istaarmaa su'aasha sida la isku dhaafsanayo maa arkayn su'aal jawaab waxaan wax la sii ifiday waraaqaday ku qoran tahay mooyaane waraaqada kale waa qaaday waxaan ugu soo qoray war lagu waadayaaye dadkan wallaahi way ku waadayaan laakiin ma fahmiya sababta waxa loo sameynaya macnaha sababtu waa maxay waxaan maxaa loo sameynayaa maxaa fiidiyogan loo sameynayaa taa fahmi leeya weyn anuu maalmahan iyadoo rabadaa lagu jiran wax fahmi laana ka waran rabadaa hadda marka laga baxna urgaa hore waxaan xasuustaa fiidiyo la samayn jiray 2017 kan umalaynayaa maraan odhan jiray waxa soo socday ilaahay hanoo dhig yarayo de waxaa la soo socday maanta in laisweydiiyo wadankii dhexdeeda halkeed ka dibirtaa aa marka doonays inaad dibirta halkee lagaa dibirin karaa waxaa in laisweydiiyadee horumar baan gaadnay aade maxaan ku tilmaanaa waaye adiga nimka idaawanaya maxaan ku tilmaanaa waxaan bal maxaan idhahnaa waxaani maxaan ku tilmaanaa waxaan bal maxaan odhan karnaa maxaan idhahnaa waa waraysi baan idhahnaa mise waxaan idhahnaa waa waraysi ay 18 jirka wixii ka weyn daawan karaan maxaan idhahnaa waxaan markaa magac u bixitay maxay weyaan magacan bro like in the other kid ma ciin bad aana mooday bro like in the other kid ma aan baarba alaa casha kaaga taala maxaan ku tilmaanaa adiga kuwa kaasa markaa qof dadkan imika macaaninimay rabaan macnaha ma inay caan noqdaan bay rabaan ma inay mooyaan daan ma garan karo wallaahida
أنا ما جرني ولا روح الروتين والله بالله إذا يابني ده ياب كياب كيس ياب ك ياب كيس ولي بوا رمضان هيلوم ورمضان وحلي إلهي لبري ده إنك سوي ده مرور بلا بري ولا لكن هو مركي وقف عنيد إذا حي حلي كي وده كدم بيك ده في يو تبي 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 سمعنا يا مرجع يا دوق ما صدق عشان الفيديو أضاوتي واح كنوا لنا ما كرنا يا واي نوي فيو كلاته خير بدل من غيرتني يا تل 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 واحد بيت كاي لوبي وحاسوينا فيديو كل واحد سويتين طبعا اللي فيديو كان صار صعدي عنون هو بعثاس إيه سيقر يا محمد صلاتنا عليك يا محمد.